barashada qur-aanka kariimka iyo ku barbaaridda diinta islaamka ayaa horseeda in la helo ubad ku barbaara akhlaaq wanaagsan, waxaana sannad walba madaarista ku yaal xeryaha dhadhaab ka qalinjibiya ardayda yaroo dhammaystay xifdinta qur-aanka munazalka. Maantana waxaa madarisada Al-Aqsa ka qalinjibiya arday xifdisay qur-aanka kariimka. Ardaydan ayaa noqonaya dacfadii sagaalaad ee xifdisa qur-aanka kana qalinjabisa madarisada Al-Aqsa, halka munaasabad sagootin ah oo loo qabtay ardaydan ay ka soo qayb galeen marti sharaf ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana intii ay munaasabaddu socotay khudbado xambaarsan dhiirigelin iyo bogaadin goobta ka jeediyey qaar ka mid a marti sharaftii iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoo bogaadiyey hannaanka waxbarasho ee madarisada Al-Aqsa. Allah subxaanahu wa ta'ala ayaan ugu mahadcelinaynaa awalan kasoo qaybgalkan kasoo qaybgalnay waafajinta unu soo waafajiyey kasoo qaybgalka munaasabadan iyo lugxerida aan lugxereyna daqiiqadaha iyo waqtiga kooban ay socoto, taana qof walba inuu dareensanaado waa muhiim, maxaa yeelay shay kastoo aan qabanayno waxaa muhiima niyadeena inaan gelino in Allah subxaanahu wa ta'ala ugu dhowaanayno. Taana waxay keenaysaa in xasanaadkeena iyo adduunyada aan nool nahay aakhirada inaan u shaqaysanayno xasanaadkeena inay ku kordhayaan. Walidaalika baa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa sallallahu calayhi wasalam amraya qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamaatii lilaahi rabbilcaalamiin, nolosheena iyo aakhiradeena sidaas ayay ku tuusaysaa inaan Allah subxaanahu watacaala dartii aan u noolaano. Marka fadhiga aan fadhina wuxuu noqonayaa marka fadhi barakaysa ayuu noqonayaa, alla dartii u taagan buu noqonayaa. Allah subxaanahu watacaala aan ka cabsano, acmaasha aan samaynayno iyo khayraadka aan kasoo qayb galaynana Allah subxaanahu watacaala tu aan ugu dhowaanayno niyadeena aan geelino inta aan fadhino oo aan lagu xirayna adduunyadeena aan usoo xirxirnay aanu nimad meeshaanna Allah subxaanahu watacaala wuu naga ajarsiinaya wataa niyadda aan gashano. Waxaan isleeyahay maanta aad iyo aad farxad weyn baa ka muuqata madrasa Al-Aqsa. Hadee waqtiyaal badan oo sidaan ay ka dugantaa la soo maray, maanta insha allah aday tahay waalid iyo aday tahay ardadii iyo aday tahay gabdhaha intaba. Waxaan isleeyahay kooranku waa dhisan yahay xagga aqoonta iyo xagga waalidiinta, intaba waa la dadaalay, juhdi badanaa la bixiyey. Insha allahu tacaala hadee waa la soo safray mureedii iyo muxuuahay maanta la guranayaa wixii loosoo qaatay isugu faano amba maarga lagu tartamo waa wax ilaahay garaami yahay alxamdulilah. Anigana waxaan aad iyo aad anigu bogaadinayaa in ardayda ay yihiin arday dadaal badan oo wanaagsan, wanaagaas iyo macnaha ka muuqdana waxaa geliyay macalimiinta meel kasta ay caalamka ka joogaan allaha barakeeyo. Waxaana ilaahay ugu baryayaa in waalidiinta iyo maaragtay dadka dhammaantood muslimka inay diin si fiican u bartaan, ayaga laftirkooda markay ilmahooda ay wax baranayaan ayagana waxaa laga rabaa inay wax bartaan, waayo waxaa ilmahooda ay bartaan in ay macaan yihiin iyo in kale waxay fahmi karaan markay waalidiinta iyaguna ay wax bartaan. Maama Englisha waxay tiraahaa the root of education is bitter but the fruit is sweet. Arrintaasna waxaa laga wadaa macnaha xidiidka waxbarashada way qaraar tahay laakiin miraheeda waa macaan yihiin. Markaas waa goorne waayo way markay macaanaanayaan waa goorna, markuu cashirka kugu adag yahay waa kuku dhib, waa kugu qaraar, waa dhib, waa aad baa ugu rafaadaysaa walis, laakiin aad wax barato waa kuu macaananaysaa sababtoo ah waxaa aad baratay eednaad ku shaqaysanaysaa. Qofka aan wax baranin iyo qofka wax bartayna waxay laba baaday kala yihiin, guri mugdi ah oo nalka shidan yahay iyo guri aan iftiin lahayn oo mugdi ah. Marka waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa caruurta inay wax bartaan sababtoo ah qofka bini-aadan hadda geedahan waan harsanaynaa, waan ku horfadinaa, marka ay yaraayeen waa la awuuraa, biyaa lagu shubaa. Kadaalika caruurtina waa sidii oo kaleeta, hadda idinkaa laydin waraabin hayaa, waxbaan laydin mari hayaa, markaad weynaataan waxaa laydin karaa in hoostiina la harsado.
دمات كي مناسبة دنا وحاد دن كيس ورباهين تارتي أن لها اللي معلن شاكو ديغالي وها وكيل كمدير كمدرسة دا اللقصة إساقو سيكوبا نغور بحيي تيادا وحبراشي مدرسة دن وحو هذا الكيس ورقي سيدة تن مركا وحان دونا يا أوكيليا مانتا إن أنكاها دو مدرسة دن يتاريق دا إسوا مرتين مدرسة دن سيدة دا بوحال أساسي لبادكو ليتضبضي يا الأساسي أردبي دفعوين قصوى مرتي أما قيبه كقلن جميسي وحوه وسغال سغال دفعو أيا كبحدي أما سغال قيب أيا كبحدي دفعات السغالات أهمان تسغو تنينا إن شاء الله هدوي إلهي رهدو مدرسة دان وحالو أخيا مادوين كالد دوان سيدة عربية توحيدك فقه لغة عربية أيام مرتاح لو برتاح في مدرسة الدول وأسير ذكر متهي توحيد كم كمديان مدرسة مركا ما دام هذا الوضع كل جماعتنا أمرنا أرضي فربنا أيام دكتا أيام دكتا لو بقول أو أرضي أيام عدد كأرضي ذا دكتو ماشان ويان لو بقول أرضي أيام مرتاح قياس أهان تقول عليه أيام دكتا مركا أرضي داس أيام أنت قب كمدي عن سبوتينينا وأن جعلها إن ما أرتاي ما دام القرآن الكريم كأيسوح بديان إن أن سقوطنا ونرد إن حفلات قيمة بدن أو قروح بدن شير جحنوك أرتي إن حريها الدب